iyadoo shalay magaalada Hargeysa ay kaga dhawaaqeen garab ka badbaaday xisbiga mucaaradka ee wadan ee xubno hore uga tirsanaa saraakiisha xisbigaasi ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay guddiga fulinta xisbiga mucaaradka ee wadan. Kulankaasi oo shir gudoomiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa waxa xilki iyo xubnimadii laga xayibiyay afar xubnood oo ka mid ah xubnahaasi shalay ku dhawaaqay garab ka badbaadada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, gudoomiyaha xisbigaasi oo qoreyn shirkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu faahfaahiyay ujeedada kulankan uu isugu yeeray guddiga fulinta. Saaka waa shir la isugu yeeray guddiga fulinta xisbiga. Shirkeenan ka hor waxaa fadhi yeeshay guddiga ashaxa ee xisbiga oo eegayey dhawaaqii ka soo yeeray shalayto xubno ka mid ahaa xisbiga iyo kuwa aan ka mid ahaynba, oo ay ku sheegeen inay awooddii xisbiga la wareegeen, isuna magacaabeen guddoomiye hogaamiye guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo xilal kaleba. Geesta kale, Cali Cantar oo ka mid ah guddiga anshaxa xisbiga mucaaradka ee wadan ee halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay qodobada loo cuskaday xilka xayoobinta mas-uuliyiintani. Ujeedo go-aan anshax marineed, go-aankaas wuxuu oranayaa guddida anshax marinta xisbiga wadani markuu arkay qodobka tobnaad ee xeerka xisbiyada ee ururada siyaasadda lambarkoodu yahay 14/2000 ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karo xubnaha xisbi ama urur siyaasadeed, gaar ahaan farqada da ee u dhiganta sidan: xubin kasta oo ka mid ah xisbi ama urur siyaasadeed waa laga saari karaa xisbiga ama ururka haddii uu ku xadgudbo xeerarka xisbiga ama ururka. Markuu arkay qodobka tobnaad ee xeerka xisbiga ee ku saabsan sababaha lagu waayi karo xubinnimada xisbiga, markuu arkay qodobka 43-aad ee xeerka xisbiga ee guddida anshax marinta awood u siinaysa in ay tallaabo anshax marineed ka qaadi karaan xubin ama madaxda xisbiga ee ku xadgudubta xeerka xisbiga, mudane Cismaan Ibraahim Warsame Daahir laga qaado xubinnimada golaha dhexe xubinnimada ka mid ahaanshaha xisbiga wadani. Number 2, Abibakar Sheekh Xuseen Meecaad Shiinadheere Wagaraleysaan laga qaado isna xubinnimada hoggaanka fulinta golaha dhexe iyo xubinnimada ka mid ahaanshaha xisbiga wadani. Number 3, mudane Faarax Cilmi Geedoole laga qaado xubinnimada guddida fulinta golaha dhexe iyo xubinnimada ka mid ahaanshaha xisbiga wadani. Number 4, Master Xamse Xasan Cabdiraxmaan laga qaado xilka xogeeye ku-xigeenka amniga xubinnimada golaha dhexe iyo xubinnimada ka mid ahaanshaha xisbiga wadani. Guddida anshax marinta, Cali Axmed Cabdi, Aadan Suldaan Cabdiraxmaan, Xasan Xuseen Maxamed Codiyare iyo Axmed Xuseen Fagfagaash. Ugu dambeyn, codka antaaga oo loo qaaday ayaa waxaa lagu ansixiyey in xubnahaasi xilkii iyo xubinnimadiiba laga qaado, waxaana natiijada codanta ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Hala dejiyo mudanayaashii marooyinka diidan go-aankaas gacantaa taagay. Mudanayaasha aamusa gacantaa taagay. 5-3 xubnood baa jooga. Soddon iyo afar waxay ogolaadeen in dhammaan xilalka hay-ad xubnahaas laga qaado. Ciddiidii ma jirto, cid aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna ma codeynin. Saas ku ansaxay go-aankaasi. Xubnahani maanta xilka laga qaaday ayaa qayb ka ahaa garab la baxay garab ka badbaaday xisbiga mucaaradka ee wadan oo shalay shirkaasi ku qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daud, Kaalsan TV, Hargeysa.